sidii ninkii reer bani israa'iil ahaa ee la odhan jiray jurayj caabid reer bani israa'iil buu ahaa, caabid reer bani israa'iil buu ahaa, cubaada reer bani israa'iil markay damcaan ilaahay inay u dhowaadaan mujtamaca way ka dhexbaxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen cariish, halkaabu ilaahay kula munaajoonayey, dadna halkaabu ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey. isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. markaabay ku tiri yaa jurayj, markaasuu dareemay sawtkaas inuu yahay sawtkii hooyadii inuu yahay, markaasuu yidhi yaa rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? aqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu ahaa, caalim ma ahayn baa la yidhi. caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. dadna markaa buu yidhi salaadaa ka fadli badan, salaadaada iska wado. way raagsatay, way iska noqotay, maalin dambe ku soo noqotay. yaa jurayj, markaasuu hadalkeegii gartay, haddana salaadii buu iska watay, way ka noqotay. maalin saddexaad buu usoo noqotay, yaa jurayj, haddana way ka noqotay. waa caalim maahina, waa caabid. waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. an ishkurnii waliwaalidayka, ilaahay baa kugu leh anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. biru aabaa'akum tabiru abnaa'akum baa nebigu yidhi, labada waalid u samafala. kuwaad innikuna aad dhashaan ba inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiibo yahay. liqilati fiqh cilmihi ayuu yidhi salaada ka khayr badan. salaadii buu iska watay, way ka noqoto. habaar bay dusha ka saarto. waxay tidhi ilaahow, inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa soomaalidu. reer bani israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii jurayj ahaa, ummaddiiba uu ka dhexbaxayo, halkaasuu ilaahay ku caabudaayo, weli ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu ilaahay la yeeshayo. naagaha xunxun ee jidhkooga gada ahayd ayaa timido ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waa ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. bannaankii bay ugu timiday, buur dusheeday ugu timiday keligii, si walba way isku hor dhigtay baa la yidhi. waxay leedahay bal ha ku damco. markaabay ku leedahay jurayj, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doonaa han samayno han ciyaarne. walaakiin jurayj imtixaan hooyo unbaa ku yar dhacay mooyaane. qalbigiisa waxaa ka buuxda ilaahay cadamadiisa, ilaahay cabsadiisa. taqwadu waa cajiib, taqwada allahayna siiyo. gaadhiga maxaa qabta? gaadhiga bareegaa qabta soomaa? hadduu bilaa bareeg noqda ka warrama meel walba uu jiri. dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? laana taqwadoodiiba yaa noqoto daciif. iimaankay culimmadu yay ka baxayaan sharax cajiiba. waxay dhahdeen xadhigga laydhka ee kooraanka, laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba silig oo xaasow, midna waa muuji, midna waa saalib, waa positif iyo negatif. iimaanka markay culimmadu ay sharxeen waxay dhahdeen waa yaqiin iyo taqwad. yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa daacadda ilaahay kuu kicinayaa. yaqiin la yidhaahdaa macruufka, wanaagyada ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. marka gaariga waxaa joojiye qabtaa waa maxay? waa briga fareemka soomaa. hadduu bilaa fareem noqda ka warrama gam dukaankanuu jiidhi war naga qabo gaariga waa bilaa fareem. aqalkanuu jiidhi war naga qabo gaariga waa bilaa fareem. maanta ummaddu maxaan macsiyada ugu dhacaynaa? xaabeenta in la sheega dhaqan u noqotay. maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? maxay dadku isku xamanayaan? maxay dadku isku caayayaan? muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynayaan, isagoo arkaya inay isagoo arkaya waxaanu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacayaa qofkii. laana gaadhiga waa bilaa fareem, meel kasta uu galaya. markaas idan ninkan jurayj habaar waalid un baa ku dhacay mooyaane, laakiin alla ka cabsiba qalbigiisa ku jira. meel cidla cada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay kaaleha waxaan doonaa isku samayne ayuu leeyahay, maya anu ilaahay baa ka baqayanayaa.
ilaahay bay arkayo in maqlaaya kolkay ka qoos meeshay nin arii la joogay u tabto kiiba ku dhacay ilma ayaa caloosheedii galay ilmihii bay dhashay magaalada la timid ayadoo ilmo wadata dadkii bay ku tiri ilmaha ninkayga dhalay ma taqaanaan maya noo sheeg jureyj baa iga dhalay bay tiri sheekha iga dhalay bay tiri walciyaadu billaah ninka sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh magaaladii oo guureysa u timid miskiinkii aqalkiibaa laga soo saaray cariishkiibaa laga dudumiyey isagiibaa dhulka lala dhacay dadna markaasuu leeyahay mar keliya war maxaa dhaco la ii dilaya maxaan sameeyey markaasaa lagu yidhi waxaad samaysay ma ogin ma ogi waa naagtana kuu timiday waad ka zinaysatay ilmahanna way kuu dhashay miyaanad maadin karaysaa markaasuu leeyay ilaahay bay kaga sarray anugu waxaa ma samayn iyadii baa la keeno oo leh weliba soo taagan oo leh maanaad dafiraysa oo ma ku hor joogay arrintaa bal ka warrama soo khatar ba ilaah waa nafidnayn aamiin dhahada subxaan allah markaasu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto naagtii baaba la horkeeno kule sheekh waas naqaanaaye markaasu hal mar keliya yidhi way ilmihii yaraa mee waa kan halkaa ilmaha ii soo dhiga buu yidhi ilmaha halkaa ii soo dhiga dacuunii usallii dacuunii in yari daaya buu yidhi han tukadaye telefoonkiisaa dhacaya isaga keenu maanta ka warramay inaka insha allah keenuna uu dhacaya insha allah dhahada idaa sa'alta fas'al illah wa idaa istacinta fasta'in billah jurayj ilaahay buu baryay markiiba yaa rabbi waan gafay buu yidhi anigu waan gafay waa run hooyaday waa ku gafay waa imtixaanku halkaa buu kaga socdaa laakiin adig iyo aniga xidhiir fiican baa naga dhexeeye maanta ii gargaar buu yidhi waad arkaysaa dhibtaan ku jiray allahu akbar munaajaat tacaraf ila allahi fi rakhaa barwaaqada ilaahay ku garo maalintay dhibaata kugu dhacdo a ilaahay kuu soo gurman doona adigane innagu maanta waa bilcagsi maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo ilaahay way iloobaan maalinta la qabtana waxay idhahdeen culumay noo soo duceeya casharka iyo akhriya maalinta barwaaqadana he maba soo eegayba masaajidka xagga culimmada u soo leexan maayo xagga siyaasadii qabyaaladu miri ayuu maaragtaan ayuu shidi maalinta layar qabtay kelihu fadhiistaan ama dhiikar lagu sheego ama macaan lagu sheego ama qareer lagu sheego ama dhanaan lagu sheegana masjiidku imanoo casharka ii akhriya buu odhan sheekhay casharka ii akhriya xaaladdu ma fiicna ii soo duceeya marka barwaaqada la rabaa ilaahayna xidhiir fiican la sii yeelatay salaaddii markuu ka baxay buu yidhi ayuu ilmihii yaraa u tegay ilmihii yaraa waa ilmo sabiyuu hadda dhashay calooshuu ka muday baa la yidhi saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey markaasuu yidhi yaa ghulaam ilmahan yarow markaasuu yidhi labayk ayaa ku dhalo aabbaha waa kuma aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaha adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba aniga dhalay buu yidhi ina allaha calaa kulli shay qadiir sunnada ilaahay waa maxay saddex jir markuu ilmuhu gaadhu hadalka bilaabaa laba jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa walaakiin qudradda ilaahay waa maxay ilmo xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku muda ilaahay ka dhawaajiyey saddexda reer bani israa'iil buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay kaa jurayj baa ka mid a buu rasuulku yidhi marka barwaaqada ilaahay ku garo caafimaadka ilaahay ku garo dhallinyarnimada ilaahay ku garo amniga ilaahay ku garo firaaqa ilaahay ku garo maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa ilaahay jalla wacalaa.